waxaan uga digayaa wadamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qaranimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa dab. Patroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaano. Waa dab inaan duruufo adag ku jirno, waa dab dhaqaalaheena inuu xun yahay usan fiicnayn oo u dhutiyo, waa dab in wasaaraddeena maaliyaddu ay ka daba socoto ka daba ordayso canshuur aruurintii, waa dab dad qaar aynaysan fahamsanayn canshuurta macnaheeda. Canshuurta macnaheedu waxa weeye waa qofka dowlad raba canshuur waa inuu bixiyo. Canshuur la'aan macnaheedu waxa weeye waa dowlad la'aan. Haddaadan canshuur bixin macnaheedu dowlad fiican ma helaysid. Waa xaqiiq in hay-adaheena dowliga ah ay jilicsan yihiin oo tacbaalay yihiin. Waa xaqiiq inaysan ammaano jirin oo dad naga mid ah ay musuqmaasuq ku kacaan. Waa xaqiiq weyn. Waa xaqiiq in aamin darro ay lahayso oo qolooyinka shabaabka ah naloo soo diray inay ummadda Soomaaliyeed ee lugaha qabtaan oo ay u diidaan ummadda Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan caalamka. Waa xaqiiq weyn. Markii kuwa la sharciyeeyo dowladdu xoogaa yaroo lacaga dakhli uu ka soo galayo, baddiyaa la xaalufiyo 30 sano baddeenna la xaalufiyo, wiilkaygiyo sida keliya lagu xaalufinaynana waa in qawaaniin iyo nidaam iyo heshiis dowladdu leedahay inaan ilaashano seen ku yeelina badda inaan ilaalino dhaqaalaan u baahanahay dhaqaalihi inaan ayada ka keenno Soomaa. Dadka Soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad adag. Dadka Soomaaliyeed waa dad damiir leh, dad raqiisa ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimeeya dalkooda, qiimeeya oo wadaniyiina. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda, oonan oo aysan ogolaanayn marnaba, aysan ogolaanayn mar walba marnaba aysan ogolaanayn hal taako dhulkooda ka mid ah in suxun ku baxo. Kalluunka ma iibsan karno, bishadaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya caqliga meeshuu naga jira fiiriya. Amrulwaaqa xaqiiqada aan ku noolaano aan ka nimaado huwaada iyo beebsushaaga 33 sanayn ugu haysaa meesha, waxaan dhabta ahayn oo aanan isu sheegina, waxaan dhabta aan isu sheegno. Iskama imaano shaqo badan ayaan gelin. Warbasoorka waa laga guuro, waa laga socdaa, waa laga tago, meesha asoo noogu jira maan ka tegayna, waa laga guuro. Adduunyadu waa ka socotaa, maalin walbaan maqashaa. Waxaan idin xaqiijinaynaa inaan sugi doonno ilaalinta iyo maamulidda hawadeenna, ilaalinta xuduudaheenna, dhulka, badda iyo cirkaba. Mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca kobcinta dhaqaalaha waxaan Ilaahay mahadiis ah inay dowladdu suurtagelisay in dakhliga dowladdu oo ahaa 4.6% sanadkii tagay, sanadkan maxaan ku raaxdaa la gaarsiiyey 7.2%. Taasi waxay sheegaysaa in dakhliga guud oo uu kor u kacay 3.4%. Kor u kaca dhaqaale ee aan sanadkan gaarnay waxaa sabab u ahaa inay dowladdu la dagaalantay musuqmaasuqa iyo hufnaan la'aanta. Waxaanan idin xaqiijinaynaa inaan sii wadi doonno la dagaalanka musuqmaasuqa. Gurigii oo aqal Soomaaliga ku jiraa, laakiin masaxiis waxa ku taagan gurigan waa ka soconaya aniga kaa saarana, waa fiican tahay, laakiin kanaad maaysaa horta kan qurxi badintaad kaas ka gaaraysa horta kan qurxi. Dastuur dhammaystiran aan rabnaa, munazal ma aha. Ilaahay aayada qur'aan uu soo dejiyey maaha fikir dad isku ka keena, waaye waa dhiman yahay markasta waxbaa ka dhiman.
لكن ما أنت ماشي على نوجوا بيش كوجو دبيا كوا قرينا شن سنة كدي بعد السوق دبلو إيجا طبعاً سنة كدي بعد دبلو إيجا وادهنا مدة سنة عن قطب منا ما كل جار دبلو إيجا وانو في عيها وإحنا قبل دل مرة هي طبعاً سنة كلام عن قطب منا وحا حسيد مظن إن هي أدها لعكت أدونك إلويق عن IMF في World Bank أي قرال كودي قدام بقرتين أما قرتي إن قاب حسابات دولة أي صوماليا أو يهي مد هفن أو دهفرا هفنان تاس هفنان تاس هفنان تا مالية ديت أي آن مجني وحي نو سهليسا إن لقعفيو ديمها تراد بدن أي صوماليا لولها وحان حقي جني إن دمان شغالها دولة مشهره دي ستوصا يودعه كونتيو ينكوده تاس أو ميشا كسارتي إلا مسمع سقو حقوق ذا شقالهنا أي ملحون مرتو نظري يا مروين سيد ذلك وقلو حسيلون السياسة ديت مد قالي يا مد أمني أين أهر قشو نبدأ إيو دبوهجي سينتو وإن شرعو نغضا مد سرية أو دمانتين أن أهر قانسان أنه احترام شرعو إيو كلا دمبينتو ومد كليا أي سوماليا أي كغبحي كرتو حالدا اي حد ku jirto sidaas awgeed fulinta sharci waa waajib nawada saaran dhamaan dowlad iyo shacabba waxa ii dhamaatay daraasad dheer oo aan ka waday xaqiiqda dhabta ah iyo cabashooyin badan oo nooga yimid maxkamada iyo cadaaladda waxaan joognaa waqti hadda aan joogno waxaan joognaa waqtigi aan sii lahayn insha Allahna si degdeg ah ku saxeynaa insha Allah buu la yiraahdo oo shaqeynay waa wax noocaas adduuna sidaas ay u dhaqantaa dastu inta maalin la qoray abadiye iska ahon waxba laga bedelaynun dib loo eegayn ma jiro sidaas daraadeed hadaan halka qumeel iyo wax ariga aan dareensana intaan ku dhagaa ah lama dhameystirka dastuurku waa sidaa dastuurka waa la dhameystiraa aqligeenu inta una siiyo oo ugu saxsanaan ku dhameystireyna duruufaheenu intay naga ogolaadaan oo ugu saxsanaan waa ku dhameystireyna oo kan meen u joogi meenu waxa aan 10 sano kadib gaari doona maanta walaal meeshaas ma joogno ma dhahayn meesha maanta aan joognaan go'aan ku gaarina waxa meesha maanta aan joogo aan joogno aan qaba karnana waa qabanayna tii aad yiraahdo dadka Soomaaliyeed marka saddexdaas waxyaabood ha u diyaar garoobaan شباب كدب وحان سمينين دين عفنت كدب وحان سمينين داغ ربنا آدم لما ايك عمتو عن نوهور سمتهاي سيداد اوغا قوري لهين وانا اوغا قوري لهين ولا حان انناغا تحباناي وانا انناغا لينا ولا ليال وانا الدفاع ايو هرمرينت الدالكينا كوب حسان نفتينا حانتدينا ايو وقتينا او اينا سوغين يباوش الشيئ